waxa magaalada Minneapolis maalmahan ay la soo dhaafay ka bilowday yaalweero kuwaasi oo ah dhalinyaro sababulay oo marmarka qaar kor u dhaafaya kontameeyo kuwaasi weerar kala duwan ka geysanaya magaalada Minneapolis Cabdiraxmaan Muqtar oo ah madaxa hay'adda daryeel ayaa arintaasi aan jeclahay inaan ka wareesto Cabdiraxmaan marka hore soo dhow marka xigana waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo ciyaalkan dhalinyarada ah ee sodonka kor u dhaafaya marmarka qaarna kontameeyo gaaraya ee weerarada geysanaya maxay yihiin een deeq qorta aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa adiga iyo bahda universal tv een xaqiiqda muddo hadda bil ka badan marka laga soo bilaabo bishii may bishii shanaad shanteedii een in muddo aba waxa magaalada ama goobtan hadda aan ku suganahay oo ah jaamacadda university of minnesota ee ku taala magaalada minneapolis waxa gabagabeynayay dhalinyaro soomaaliyeed een dhalinyaro dambi gala ama dhibaato geysta Soomaaliyeed hore ayay u jireen markii koobaad ma aha laakiin tan waxa kaga duwan tahay waa daada dhalinyarada oo aan dhigi karo waaba caruur qaarkood 12 sano jira 13 sano 14 sano dhibaatada kale jirta waxa weeye dhalinyaradii oo iyagu isabaabulay oo tiradoodu ay ka badan tahay 4 ama 10 marka qaarkood oo haddana si joogta ah hal meel goobtan aan ku sugannahay iyo goob wax yar aan ka fogeyn adigu si joogta ah muddo bil ka badan ugu soo noqnoqonayay Jimce, Sabti iyo Axad walba dhibaatada marka ugu daran waxa weeye dhalinyaradana markaas dambiga ay sameynayaan laftigooda xitaa da'dooda waqtiyadii loogu talagalay inay guryaha joogaan xitaa oo kooda ama labada subaxnimo bannaankaas taagan waana kala jeclayn haddii booliis joogaan iyo haddii dad kale oo bulshada ka socda xitaa oo la hadla xitaa ayna kala jeclayn way taliyaha booliska magaalada Minneapolis waxa uu sheegay dhalinyarada inta badan weerarada geysanaysa ee soo abaabulaysa in aysan deganeyn magaalada Minneapolis oo ay ka imaanayaan magaalooyinka ka baxsan magaalada Minneapolis arrintaasi markii aad baartay adigu naftaada maxaa ku soo baxay deeq horta bulshadu communitygu way ballaaratay Soomaali haddaan nahay hal magaalo lama deganaan karo waxaa la noqday dad guryo leh hanti leh ama muddo badan muddo 30 sano ku dhow ayaan deganeyn hadda gobolkan marka waalid badan oo iyagu waxaa jira caruurtooda magaalada Minneapolis kala cararay oo u malaynaya magaalada Minneapolis inay meesha xumaanta iyo dembiga iyo dhibkaba wadata ay tahay laakiin taas waxay keentay in caruurtoodu markii ay magaalooyin kale ula carareen meel ay ka muuqdaan meel ay maaragtay ka soocan yihiin dadkii kale meel brogramo iyaga ama wax loogu talagalay oo dhaqankoodii diintoodii ama meel iyaga soo dhoweyn la soo dhoweynaya aan lahayn markii reerka ay caruurta u rareen waxay ku qasbanaadeen inay intay baabuur soo qaataan ay magaalada Minneapolis dib ugu soo noqdaan oo ay is abaabulaan waa runtii soo ee maalin maalmaha ka mid ah ama 3 isho isku xigta dhalinyaradii la qabtay tusaalada ku soo qaata 35 cunug ayaa la qabtay oo dambi ku dhex jira 7 kaliya ayaa magaalada Minneapolis deganaa inta kale xaafad kale ka yimaadeen marka nimco walba nusqaanteeda leedahay dhalinyaradii waalidkooda guryaha u gadeen ama magaalada ay kala baxeen si ay mustaqbal fiican ama dembigii diltanka kala carayaan ama maandooriyaasha markay waayaan meel ay ku ciyaaraan ama meel laga soo dhoweynayo magaalada ay dib ugu soo noqdeen waxa la iswaydiin karaa waxaan ognahay waalidiinta Soomaalida ee degan meelaha ka baxsan magaalada Minneapolis iyagu waxay maalin walba imaadaan magaalada Minneapolis ama suuqa kara meel ay imaadaan ama 24 ay imaadaan ama saaxiibadooda kale ee magaalada dhinacyaha ka degan ayay u yimaadaan way waqti la qaataan dhalinyaradii markii laga soo tago oo la dayaco oo iyaguna aan loo sameynin sidaad sheegtay meel ay ku ciyaaraan arrintan in ay dhacayso wax la filanayay ayay ahayd Soomaali muddo adigu hadda 22 sano ka badan ayaan dhalinyaro la shaqeynayay xaqiiqda waqtiga guud ahaan dhalinyarada waxaa kala reebay ama waqtigay dambiyada galaan ama waqtiga qofka dhalinyarada uu aflaxo waa inta u dhexeysa 3 galabnimo ilaa 8 waa waqtiga taas waa waqtiga iskuulku furan yahay sababtoo caruurtu iskuul ayay wada aadaan subaxii isku bas ayay raacaan isku iskuul ayay dhigtaan laakiin 3 ilaa 8 ilaa 9 dhex qofka dhalinyarada waxa uu sameeyay ama meesha la geeyo way waxa ficis ka reeba
أما عنقاس وكو أفلحو أما هورمر وكو قارو تسالة سحاكو وصو قادنا يا هدي مركا والدكو أين عروتو ذا وقتقاس أين المشغولنين أين كو قورن برغرامو إيغ فايدة أوليح عنقا مسكحدي سكوب عنكرا جيركي سكوب عنكرا garaad kiisa kubcin kara kana ilaalin kara in dhalinyaro kale ama dambiyo ku dhaco ee waa dareemi karta saamaanta ilaada marka Soomaalideena ee horumarka aan gaarno wanaag badan ayaan leenahay laakiin halka mid ee naga maqan ilaa hadda ma lihin xarun ama community center ee Soomaalidu ay leedahay ilaa hadda ma lihin hal meel oo dhalinyaradeena maanta la dhigi karo anigana ku hadda kula dhalinyaraan muddadaas la shaqeynay meel hadda aan ku dhigi karo waqti waxay furan tahay go'an oo dhalinyaro Soomaalida aan u tilmaamo ama waalid u tilmaamo malaha waalidinta qaar kood waxa jira iyagu alxamdulillah aan wixii fahansan oo carurtooda programadaas ku xira laakiin carur badan iyo waalid badan waxa jira wixii aan lahayn aan haysin waana sababta keenaysa in dhalinyaradii u soo carraan in iyagu sababula intay baawur soo qaataan ay dambiyada galaan dhibaatooyin isku keenaan waxaan leenahay siyaasiyiin Soomaaliyeed waxaan leenahay madax dhaqameed aan leenahay culimo aan leenahay dhalinyaro wax baratay aan leenahay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Minnesota waa ka muuqanaa dadkaasi oo wanaag badan sameeyay oo horumarka gaaray in ay tashadeen marnaba ma isku soo hadal qaadeen arintan sida wax loogu qaban lahaa arintan inta badan waxaa dhaca markuu dambi dhaco ama markay arin dhacdo ayaa isku yimaada si laab la kac ah ayaa isku yimaada waa laga hadlaa shirar badan ayaa laga qabtaa kadib waa lagu kala dareeraa xal joogto ah ama xal lama yimaado meel dheerna wax lagama fiiriyo xaqiiqdiina waa aniga waxyaabaha ugu dhaliyay inaan maaragtay daryeel dhalinyaro ama daryeel youthina sameeyo banaankaas waxaan u taagannahay habeen walba oo jimco ah dhalinyaradaas duruufu haystaan waxaan u garab taagnahay waxaan arkay in markuu wax dhaco keliya aan sababulno laab si laab la kaca lagu kala dareero shirar badan la qabto laakiin qof xal la imaanaya uusan jirin marka waxaan dareemay in anigu mas-uuliyadii dhankayga wixii aan qaban karo horta inaan maaragtay aan ka bilaabo intaana dad kale aan farta ku fiiqin qof kale aan eedin laakiin sidaa sheegtay ma jiro xaqiiqda marka aan runta ka sheego is-abaabul iyo aragti dheer inaan arrimaha noocaas oo kale xal saxa aan maaragtay ka qabanno ama runta aan isku sheegno si aan maslaxa u helno ma laha way dad badan oo degan magaalada Minneapolis oo na daawanaya way igu raaci doonaan in daryeel macnaha ay howl wanaagsan ay u qabato dhalinyarada weliba muddo aad soo wadeen imise sana ay soo wadeen horto arrintan hadda banaankaas aan taagnaa daryeel ahaan hadda waa muddo shan sano ah laakiin sidaan kuu sheegay muddo adiga 22 sano ka badan ayaan dhalinyarada la shaqeynayaa laakiin daryeel ahaan iyo inaan si gooni ah markaan shaqadayda iyo qoyskayga arrimahayga markaan soo dhameeyo inaan waqti gaar ah si iska wax u qabso aan dhalinyaradeena dhexda u xirto aniga iyo dhalinyarada iyo dadka kale ee taageeraba muddo shan sano ayaa arrintaas wadnay yaa kugu taageeray marka waxa way qofkii ugu horreeyay igu taageeray waxa khayr Allah si xaaskayga ahayd boqolkii ugu horreeyay ama lacagta ugu horreysay oo ku deeqay mar walba dad waxa jira garab taagan oo shakhsiyaad ah oo iyagu biisaha ama maalinta soo gada sadaqo oo ka dhiibta laakiin waxyaabaha cajiibka ah layaabka la deeqo hadaan kuu sheego inaan sheegana ma rabin jimcaha u horeeya bil walba kaniisada xaafadda Cedar ku taala oo Trinity la dhaho ayaa biisaha gada dad iga ka socdaana waqtigooda igu tabarucaa ila volunteer garaa ila soo istaagay qabowgaas iyo barafkaas iyo roobka culimadii masaajidadii kor iyo hoos ayaan marar badan oo la hadlay qof igu haas qaadana arintaas waan ka waayay rudda markaan kuu sheego alxamdulilaah anu qof shaqaystaanahay aniga maaragtay biisaha iyo shaaha geytaankiisa ku filan makhaayadda hufan ayaa iyagu shaaha noogu deeqa oo si joogta ah shilin naga qaadin laakiin marar badan waxaan ku yiri biisaha xitaa aanaa gadaya dhalinyaradeena waa dhalinyaro muslimo oo iimaankooda qaba waxaan u baahnaa dad culimo ah oo soo garab istaaga oo dhalinyaradii la hadla markii aan marar badan la hadlay markii dambe waan iska aamusay inaan mar dambe aan su-aashaas ku soo hadal qaado aan weydiiyo marka waxaad ka tanasushay biisihii iyo shaahii iyo dhaqaalihii laakiin waxaad codsatay in lagu soo garab istaago oo dhalinyarada la wacdiyo waxa keliya aan codsanay inaan dhaho culimadaana masaajidkii ka socda keliya daryeel alxamdulilaah aniga sadaqa ii tahay iyo qof walba oo maaragtay isagoo ku tabaruca
صدقة أطهاي دنيارة إلا فلنتير كريح وح كلية محاربي إن دنيارة إنه أركان إن مساجد دي علماء دي إن والدك هو جامياش قفل ب إن الجرب تاعي قفك بين آدم كمرب بدن وانشجع هنتي ضربت وارد دنيارة دينا قفك بين آدم كبري كمالن مركو دم بقلو أما دبعته وجيسته أما حبل لو دفتو وهسبتال كيالو أما وأوفردوس إنتو مندوري قاتو وما أرتي سبتال كيالو ماشي لسوجر بستاجي لها سبتالك الصوب بحن لها أما تعسيد رأيك سوجا شجورج اللي جب بحن لها مرة بحن لها هذا أيوب بهين جرب إن جرب بستاجو ما أهمرك الله عصيو كلية ما أهمرك ودخترك كوجرة أما فاميلي قاس مرك الله سو تعسينيو هذا أي بنانك إتاجين هيد هذا أي بنانة ده إسحدان عن أجن هاي إنه تندوين كوجران جورلان هيد وقتك ووقتك جرب كوب بهين وهذا gobol waxaan joognaa gobol kale ayaa looga yimaadaa qofka xitaa duub balwad leeyahay in qofkas laga caawiyo in laga kaalmeeyo looga gargaaro gobol waxaan joognaa caafimaadkiisu u fiican yahay waa laga dhaqi karaa waana la caawin karaa laakiin waxa loo baahan yahay dhibaatooyinka bulshadeena haysata waa inay fahmaan xiriirka ka dhaxeeya xanuunka dhimirka iyo maandooriyaha xanuuno kale waxa jira dhibaatooyin kale dhalinyaradeena sameeyo qofna go'aan kuma gaaro inta maalin soo kaco inuu dambi galo ama balood isticmaalo marka waxyaabaha bulshadeena ay garan la yihiin marku qofku garabku u baahan yahay la garab istaaga aniga hadaan helo dad garab istaaga dhirigelin ayay noqonaysa dhalinyarada markay arkaan bulshadii garab taagan iyaga laftigooda xitaa waa la riixi karaa qofka wala la hadli karaa dhalinyaradan waxaan ogeyn meelaha inta badan ay seexdaan ama shelter kala dhaho kanisado ayaa iska leh hadan sheekeyr aan ku hadalkaan ku dheeraa tusaale raad ku soo qaato 2019 ki ayaan ka baxay magaalada Minneapolis waxaan aaday Columbus Ohio mall ku yaala Columbus Ohio waxaan ku arkay wiil dhalinyarada aan ku siinay maxaa la dhahaa daryeel bisaahi shaha oo Ohio jooga waan salaamay waxaan markaan weydiiyay waxaan weydiiyay maxaad goorma ka soo tagtay Minnesota wuxuu yiri waqtiga qaboobaha Minnesota waan ka soo tagaa Ohio winterkeeda ayaa ka fiican ka Minnesota marka su'aal ayaan weydiiyay waxaan ku dhahay wax ma cuntay ma qadaysan ku dhahay marka erigaas ku soo hadal qaaday uu ilmeeyay marka maxaa dhacay ayaan ku yiri maxaa ilmeeyaysa wuxuu yiri niyo ani ima taqaanid Soomaalinima i kalmeeyaysa Minnesota na BC shahaas marka banaanka taagnaa ay siin jirtay wuxuu yiri walaalkay aniga iga weyn ayaan hadda suuqa isku aragno dhah salaantu muslimka gaalkii muslimka dhaxay suuqa qaadi waayuu dhah adigana adiga aqoonin ayaa i weydiisay inaan wax cunay wax kale ma fantay marka sheeko cajiib ah uu sheegay marka wuxuu yiri xageesay xataa xagee joogtaa marka weydiiyay wuxuu dhahay meel kanisada shelter ayaan joogaa waxa ii balan qaadeen inay caawinayaan haddan diinta islaamka aan ka baxo laakiin wuxuu yiri waxaan ku dhahay dhaladaas khamriga uu tusay box brown ayaa u qarsanayd dhaladaas khamriga ah inaan ku dhinto anoo cabaaya ayaan ka doorbido dhaha anoo muslima meesha aan diintida ka bixi lahaa marka dhalinyarada aan banaankaas aan ku dayacayno aan ma aragtay aan daryeeli la'aanahay waa dhalinyaradu rufu haystaan oo iimaankoodu saas u sugan yahay marka meesha uu seexanayna waa kanisada meelaha ugu badan ee dadka guri la'aanta ah seexdan waxa maamula oo fura meel ka dhisada marka hal meel oo malihin ma aragtay anagu dadka muslimka gaar u ah malihin hal meel oo dhalinyaradeena maanta hadaan damco maanta xitaa inaan seexiyo meel aan u tilmaamo oo aan ahayn meelahaas qof walba ka dhaxeeya malaha inta badanna hadaad u tilmaanto way diidayaan sababtoo ah waa lagu farxumayaa iyagoo wiilala xitaa ayaa marka qaarkood la farxumayaa een dhibaatooyin badan ayay kala kulmaan marka ma oga qofka bini'aadamka banaankaas wuxuu u doorbidaayo kibir kama aha iyo seelyal kama aha marka laga reebo xanuunka dhimirka iyo balwada waxa keenaya durufo kale waxa jira ku kalifaya qofkaas marka waana gabdhii wiilal ayna waxyaabaha aniga arko dadku in ogeyn waxa weeye gabar iyo wiil waxaad arkaysaa isqaba oo Soomaali ah oo banaanka taagan guri la'aan ah oo gabadhii marka qaarkood ay ma aragtay uur jidkaas ay ku qaadayso oo darkaysa ilmihii oo ka dilmay een wiilkii markuu dambi galo xabsi la geeynaa la xiraayo marka waxyaabo badan waxaa jira inta badan aanan ka hadlin aanan sheegin laakiin dhalinyaradeena caawinaad ayay u ooynayaan
wax garab istaagay ay xaqiiqdii ay la yihiin qofka maanta isleh ani cunugayga wii ladan yahay caruurteedu ii fiican yihiin ogow waalid walba shalay saas dhihi jiray ani ilmahayga wii fiican yihiin ciyaal suuq maaha banaan ma taagna magacyo ugu yeeri jireen ma fahantay hadda waxaa taagan dhallinyaro taraawiixda masaajidada tujin jiray diinta yaqaana dhallinyaro jaamacado maxaa la dhahay dhammeeyey dhallinyaro iyagu ganacsi ka shaqayn jiray oo dad wanaagsan ahaa ayaa bannaanka taagan marka waxaan waa doon la wada saaran yahay haddii maanta dhallinyaradeena bannaanka taagan aan garab istaagi weyno kuwa guryaha noogu jira ayay saameynayaan marka in la farxumeeyana waxaa sababaya duruufta uu ku jira lagu faydaysanaya marxaladu ku jiro marka maaragtay meel lagu xoog badan yahay laga tiro badan yahay meel waxba ka aqoonin markuu maanta u hoydo ma fahantay marka waxyaabo badan waxaa jira ayna ogeyn dhallinyaradan inta badan ayna ka hadlin dhibaatooyin badan ayaa jira oo xaqiiqdii laakiin markaad la hadasho qof walba wuxuu rabaa inuu waxaan ka dhex baxo caawinaad wuu rabaa laakiin sidii saxda ahayd iyo dadkii caawin lahaa war dad muslimaana naxariista qofka bini aadanka xitaa waxyaabaha dadka bannaanka taagan ama duruufuu haysto inta badan inaad wax siiso xitaa kaagama baahna inaa laakiin qof bini aadannimo ahaan inaad fiiriso qofkaas ama magaciisa ugu yarta ama aasalaanto oo aadan ka faanin keliya ayaa ku filan qofkaas daqado ka hor markii aan soo wada socono waxaa iga sheekaysay qiso wiil ka mid ah dhallinyarada daryeel oo in muddo ah aada soo tashkiilinaysay in muddo ah aada waaninaysay maalintii ugu dambaysana markii aad ku dhahday salaadda maqrib ayaa soo dukanayaa isagana ku dhahay waa ku raacayaa anna waa soo dukanayaa qalbigiisa isbeddel ku yimid laakiin markii uu damcay in masaajidka uu gala laga hor istaagay qisaas ma la wadaagi kartaa horta deeq saan kuu sheegay aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay in marar badan waxaan jeclahay inaan wixii ceebteena aan asturi karo horta bulsho ahaan inaan asturo qof weyn baan ahay laakiin waxyaaba waxaa jira aan marka qaarkood loo dulqaadan karin jimcihii hadda aan soo dhaafnay daryeel markii aan imid inta badan waqtiga salaadda maqrib marka la adimo salaadda laga soo baxo ayaan meesha imaadaa si dhallinyarada ay u ogaadaan maadaama aan saacad haysanin mar walba waxaan la ballamaa saacadda gobolka nabad aragtay waqtiga wuu isbedelaa inay mar walba ogaadaan salaadda maqrib kadib inaan meesha imaado oo biisaha iyo shaah aan ku siiyo iyo wixii kale kaalmo ah macluumaad aan la wadaagayo marka markii aan nimid maadaama aan soo dahsanaa salaadii maqribka markaas lagu jiro ayaa nimid dhallinyaradii la socotay oo weliba wiilkay uu ku jira waxaan kala dardaaramay inay u diray inay soo tukadaan aan isbedelno miiskii iyo alaabtii intaan dhigdhigayo miiskii iyo alaabtii markaan dhigdhigay biisihii shaahii intaas dhallinyarada nagu soo jabeen aan bilaabay salaadii intii lagu jiray ayaan wiil dhallinyara dhallinyarada ka mid ah oo qof shaqaysta ahaa oo duruufuu haystaan qof aan in badan aqaano oo muddo badan reerkiisa isagaba aqaano oo aniga laftigeygi xitaa markuu shaqaysan jiray track driver ay wuxuu igu dhiirigelin jiray inaan ma aragtay track driver noqdo oo si aan caruurtayda faamiligeyga wax u taro wuxuu dhihi jiray adeega bulshada lacag kuma jirto niyahow anuu dhiirigelin jiray qof aad u fiicanah laakiin hadda duruuftu haysato balowdan u go-ay oo marxalad xun ku jira oo in muddo aan waaninay ayaa markaan iri salaadda maqribkan aadaya wuxuu yiri waan ku raacaya waan kula soo tukanaya waxaan isku afgaranay inuu iraaco masaajidka masaajidkii ayaan isku raacnay aniga waan weyse qabay markaan gudaha galnay waxaan ku dhahay soo bax weysiiso meesha qaybta weysadaan la galay markuu soo weysaystay isagaa iga horreeyay masaajidka markuu musallaha soo galay ayaa wiilkii inuu ila socda lama ogeyn waa lagu soo booday waxaa la damcay in masaajidka laga saaro sababtoo ah sida u eka iyo marxaladu u ahaa waxaana salaamayaad waa dhallinyaradii aan ka hadlayn maanta marka waxaa dhacday aniga aad ayaan arrintaas uga xumaaday aniga waxaan ku iri meeshan waa beytkii ilaahay qofkan dhallinyarada aanu ila socdaa salaad ayuun u yimid inuu maaragtay uu tukado isaga iyo annaguba ilaahay aan u simannahay ha tukada dhaafaan dhahay markaan aniga aan la hadlay ka celiyey ayaa loo ogolaaday wiilkii inuu tukado salaadii markaani isaga qof kalaan ku xiranay waan tukanay in muduu ducaysanayey in muduu maaragtay meeshii isaga uu cibaadaysanayay ilaahay baryayey intaas iyada ahayd xaqiiqda markaan kuu sheego dadkii aan kuu sheegay masaajidka jooga ilgaar ayay ku fiirinayan wiilkaas
إلا أنو مارت مركي صوب حيني حتى يجو مساجد كده معينة كعيريان حتى صلاة مركو كبحي أنتو استاجي أيو سلامي كم ضيانين حشمة دو حيا مفنتي مركا مرحلة ماشي أي مرة يسو ودريم كرتا لأن يردان كل جود لما أيدي كرو أرنت وأرن بلشت أنا أطلع إن منا أها وح ما أنت علماء مساجد فرلو في قيمة لكن وحقيقة جرتا أما جنا عصتها نقطة أما هالنقطة محل ده هي هو جامياش أما دتك هلا دورت نقطة أما جودها بوالدك هالنقطة بلش أهان لأن يردنا أنا جا قبلني لما ده كرمانتا إن كل جود أيو جاب كان هيستا وين إنك استو أرنت عاد كشة كيسي حنوم بضنتها هي ما ملك مساجد دنا الله جربوا إن أرنت عسى إلجاركو إيجان عبد الرحمن ودينا كلا دكات الصو دلني رضا أنت بدن إن قط كبحي درجس كاستماع على أنت بدن مساجد ده كبيك حضان مساجد ده نبي وجستان يجو درك هذا يمعناها قابك أم غضان أما كسر أريا خمرج وحي يا جماعة صدق جليان تحسن نفتر كذا صلما دي كرام ملك المساجد كا واجب كسرا المساجد كا أيو أو غلاضان قف سوينا كسر أصول البستيو كلا جماعة أنت ذكره عندي بين إن تاس سبب من قنوي سقف مساجد لغة عيريه إن حقيقة ما كان كوشة كو حدي جوبيه كلا دتك كلا كل عبادستان سيد كنيسة ديها كلا دانيري لقى صور وينيو أو ملة سحدان لسينيو وحي عنان لسينيو ملة درس كيو بدلان لسينيو إن أنا قدر يال مشان قصة ميو صدق مساجد أيه إيدو ما بنتي مركا من نكون كرتو مر مرسيين لدوها قف كان سي خلدان أيو أول بسنا أما بلود خمر أيه كسو أرديس كسو أوريسي أما كبو حدا لأن يرد كل جود كم موضوع حضان كل جود سنو كل شيء جاي إن خمر كم موضوع هذا واحد استعماله بخمر ما بعها كني نذا واحد ما أرتاه مبلود استعماله واحد كوريا معها نفطه ذم بودرينهن ضد ما أنت ضد كلا دبات جارسينا يا معه وضد نفطه ذم ودرن لكن غفك حتى على قدر يا مهر كاسينو يهي وإن مساجد ذو إلى هذان ضد أطوا برن أو لأن يرد فهم كرسود وين كره قف والبا ما أرد قف كسود ويا وجعل يهي باش كلية ما أنت ولن يرد مركب بلودة أما دباتو ساميسو إلهي أيكو عران مركا دي مساجد دي لغو صوت ويهو وفرصة كلية أنو عنديه كارو ولغو دوين كارا وفرصة كلية ماشا كلية إما أنت وقفك ودريم كارو إن وقفك حيقة أي سنجرين مركا حقيق دي ويجران كو يغو ما أرتد إبادن لكن شانتاس فرد مسنا قف كان هذا قف لصعده وماشي وكاني ما بكسي جرتبه.